kulanti wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida wararkii ugu dambeeyay caalamiga ah qodobada ugu waaweyn wararkeenna caawa ama maanta waxaa ka mid ah dalka waqooyiga kuuriya hogaamiyihiisa Kim Jong Un oo ku dhawaaqay in uu markaasi doonayay in cilaaqaadka nabadeed uu la leeyahay dalkaasi koonfurta uu hagaajinayo isla markaana wuxuu sheegay in uu casuumayo madaxda dalkaasi iyada oo waanwaan ay ka socoto magaalada Pyongyang. Dad badan oo muslimiin ah ayaa lagu weeraray dalka Sri Lanka iyadoo bidiistaha dalkaasi ay weerar xoogan ku hayaan muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaasi ku dhaqan tobanaan dukaamo ay leeyihiin muslimiinta iyo masaajido ayaa dab la qabadsiiyey. Dunidana waxay ku baaqday in dadkaasi la badbaadiyo. Madaxweynaha Mareykankuna wuxuu sheegay in uu bisha May ama bisha sanada soo socota furitaanka safaaradda dalkaasi Mareykanka uu ka furanayo magaalada Quds ee barakeysan laga yaabo inuu tago oo gacmihiisa uu ku furo iyadoo oo markaasi uu dalkaasi ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu saacad ka hor intuu halkaasina gaadhin Maxamed bin Salman bin Cabdul Casiis oo isaguna ku soo wajahan magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaa dabcan warbixinaha ka mid a. Aad baan ugu mahadcelinayaa mar walba daawadayaasheena qiimaha leh ee nagala socda baraha bulshada iyo faafinta wararka sida xoogan noogala qayb qaata, waxaana ka rajaynaynaa inay sii kordhiyaan annagoo soo dhaweynayna daawadayaasheena cusub ee nagu soo kordhay ee marwalba maalinta ka dambeysa kusoo kordhaya daawadashadoodana waxaanu iyagana rajaynaynaa inay subscriptionkana ay raacaan ama ay markaasi nagu soo biiraan si ay u helaan wararka si joogta ah, isla markaana ay asxaabtooda kale ay ku casuumaan. Waa 6-dii bishii March ama bishii 3-aad 2018 waa kol kale iyo barnaamijkeenni falanqaynta iyo dunida. Aan ku bilaabay dalka Koonfur Afrika ee dalalka kale ah Namibia, Zambia iyo Botswana ayaa hakiyay hilibkii ay ka soo dhoofsan jireen waddanka Koonfurta Afrika. Maalinkii Axaddii ahayd ayay ahayd markii cudur ka dilaacay dalka Koonfur Afrika, kaasoo laga helay hilibka la warshadeeyey ee dalkaasi uu soo saaro. Dowladda Malawi ayaa ka codsatay ganacsatada inay dukaamada iyo goobahooda ganacsi ay ka saaraan hilibka laga keenayo dalka Koonfur Afrika oo aysan isticmaalin. Sidaasi la mid ah ayaa waxaa sameeyey baa layidhi bakhaarada hilibka lagu iibiyey dalka Koonfurta Afrika. Cudurka loo yaqaano Listeria ayaa ah mid laga qaado bakteeriyada hilibka ayaa 160 qof ku dilay dalka Koonfur Afrika sanadkii tagay. Hay-adda qaramada midoobay ee caafimaadka WHO ayaa waxay sheegtay inay rumaysan tahay in cudurkani yahay caabuqa ugu weyn ee dunida oo idil ka dilaacay. Wasaaradda Beeraha ee dalka Mozambique ayaa tiri waxaan weydiisanaynaa dhammaan mulkiilayaasha iyo shirkadaha in badeecadan ay ka guraan baa layidhi, ay ka guuraan kana fogeeyaan baa layidhi dukaamada, sababtuna ay tahay baa layidhi halista ay caafimaadka u keeni karaan. Koonfur Afrika waxay ku qaadatay muddo sanad ah inay ogaato cudurka dilaacay. Waxaa jiray 948 dhacdo oo dad u soo riday cudurkan Listeria ee laga qaado hilibka sunta ah sanadkii 2017. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters, qaramada midoobay ayaa ku tilmaantay tiradii ugu badneyd ee adduunka in xanuunkaasi uu soo rido, isla markaana waxaa dowladda dalka South Africa iyo dhakhaatiirtooda lagu dhaliilay in ay muddo badan ku qaadato inay ogaadaan sababta keentay xanuunka. Waxaa la rumaysanyahay in uu asal ahaan ka yimid baa layidhi warshad ku taalla magaalada waqooyiga ah ee la yidhaahdo Blokwani, agaasimaha shirkadda Tiger Brands oo leh warshadda ayaa sheegay in aysan jirin wax xiriir toos ah oo ka dhexeeya dadka dhintay 180-ka ah iyo badeecada shirkadda. Hase yeeshee, taas ayaan laga akhrisan, waxaana jira dacwado ka dhanaho shirkadda la wado. Dalka Mozambiqna, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ka ganacsadaan makhaayadaha cuntada, walow aan la aqoonin inay markaasi ay ka soo iibsadaan hilibka dalkaasi Koonfur Afrika. Inkasta oo inta badan hilibka ay ka ganacsadaan dadkaasi ay yihiin hilibka markaasi digaagga, waxaana haatan dunida oo dhan loogu baaqay in hilibka South Africa la iska ilaaliyo. Halkaan nagala socotaan waa Horfadi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida daawadayaal. Wiil yar oo markaasi wiil da'yar oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya balse ku dhashay dalka Mareykanka oo 14 jir ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu isu sharaxayo xilka madaxweynaha Mareykanka. Yuusuf Dayuur oo ahaa wiil yar oo kasoo jeeda gobolka Minnesota ee magaalooyinka mataanaha ee St. Paul iyo Minneapolis ayaa wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay in hamigiisa ah inuu ka noqdo mustaqbalka madaxweyne Mareykanka, isla markaana uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee muslim ah ee dalka Mareykanka xukuma. Mr. Dayuur oo markii u horreysay soo shac baxay 2 sano ka hor kadib markii uu u jawaabay nin markaasi ka sharaxnaa xisbiga jamhuuriga oo ahaa madow oo loo jiray markaasi
Ben Carson oo ahaa asagu ninkii kaliya ee madaw ahaa ee u tartamayay xilka madaxtinimada dalka Mareykanka 2000 iyo 16kii isla markaana xisbiga jamhuuriga ka tirsanaa kaasoo sheegay inuusan waligii yaalihi uusan taageeri doonin in qof muslim ah uu dalkan Mareykanka hoggaamiyo. Mr. Carson ayaa haddeerta wuxuu yahay wasiirka guriyeynta ee hay'adda guriyeynta ee dalkaas ama xogayaha guriyeynta dalka Mareykanka oo uu magacaabay madaxweyne Trump. Markaas ayaa waxa markii uu horeeyay 2 sano ka hor asagoo markaa 20 jir ah wiilkan yar ee markaasii dhalinyarada ah ee leeyahay Yusuf Dayoor oo markii uu horeeyay u jawaabay ninkaas wuxuuna ku balan qaaday markaas in maalin uu arki doono ninkaas leeyahay Mr. Penn uu arki doono qof muslim ah oo dalkan hoggaamiyay. Haduusan inta ka hor uusan markaasii uu sii joogo wuxuuna sheegay haatan wiilka dhalinyarada inuu doonayo in uu marka uu horeysa barto waxa ugu yaray qaanuunka iyo sharciga dalka Mareykanka isla markaana uu ka baxo jaamacadaha ugu fiican ee dalka Mareykanka kadibna uu doonayo inuu isku sharaxo jagooyinka hoose ee dalka sida markaasii heer deegaan heer gobol ilaa iyo heer madaxweyne wuxuuna sheegay inuu indhihiisa ku tusi doono Mr. Penn in uu noqday madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo isla markaana uu noqday madaxweynaha ugu horeeya muslim ah waa sida uu sheegayo Mr. Yusuf Dayoor oo 14 jir hadda ah asalahaana ama waalidkii ay ka soo jeedaan Soomaaliya balse asagu ah nin Mareykan ah oo dalka Mareykanka ku dhashay. Weli halkan nagala socotaan dawadayaal waa Hurfadhi Media ee horta aan idin weydiiyey ma la socotaan in madaxweynaha dalkaasi Ruushka Mr. Putin uu yahay nin aad u calool adag isla markaana inta la og yahay hal maalin indhihiisa ilin lagu arkay waa maxayd maalintaasu goormaysay ahayd haatan ayuu dib u xasuustay kadib iyadoo uu ku jiray waliba ololihii doorashada maxaase lagu xasuusiyay waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay ragga ugu kaniga adag adduunka ama ugu caloosha adag si kale hadii loo dhaho weligiisna indhihiisa ilin laguma arag baalay balse waxaa jirtay maalin uu ooyay balse mar kale ayuu haatan soo xasuustay maanta oo kale sababta uu u barortay maalintaasi waxay ahayd 5 bishii March ee sanadkii 2000 xilligaas oo wax yar uun u xilka hayay waxayna ahayd aaskii loo sameeyay Antonio Sobchak wuxuu ninkani ka mid ahaa dadkii soo afjaray midowgii Soviet ee shuuciga ahaa waxayna aad saaxiib u ahaayeen Vladimir Putin wuxuu aad u soo gacan qabtay Putin isagoo markaas ahaa sarkaal darajadiisa aad u hooseeyso waa Mr. Putin oo ka mid ahaa hay'adii sirdoonka Ruushka ee KGB wuxuuna siiyey shaqadii ugu horeysay ee heer siyaasadeed ugu horeyn wuxuu ku gacan qabtay inuu noqdo madaxii guud ee hay'adaas markana wuxuu ka dhigay mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee gudoomiyaasha gobolada wuxuu ninkani ka mid ahaa dadkii sida weyn Mr. Putin oo inta badan ahaa nin adag isla markaana karti badan sacgacan weyn ka siiyey isla markaana ku booriyay xataa inuu maalin uu heer ka gaari doono siyaasadda dalka Ruushka lama oga sababta uu qaatay go'aankaas weyn ee ah inuu maalintaas ilmeeyo balse maanta qayb kasta oo dawladda ka mid ah waxaa qabsaday dadkii ka shaqeyn jiray laamihii ammaanka ee midowgii Soviet gaar ahaan kuwi dhinaca hay'adii KGB-da ilaa heer ereyga dimuqraadiga uusan xitaa wax micno ah ka samaynaynin marka laga reebo in afka uu laga sheego dalka Ruushka maanta maxaa yeelay ninkan ayaa haatan isku sharaxaya inuu 4 jeer oo madaxweyne markii 4aad loo doorto doorashada dhawaan dhacay madaxweynenimada waxaa u tartamaya 8 musharax oo Putin ka mid yahay waxaana la isku wada raacsan yahay inaysan shaki ku jirin natiijada doorashada ay guushu raaci doonto Mr. Putin mid ka mid ah musharaxiinta waa gabadh lagu magacaabo Xenia Sobchak oo uu dhalay ninkii uu dartiis u baroortay Putin ee Anatoly haddaba waxa ay horey u ahaan jirtay wariye telefishinka ka hadasha markii dambana isu bedeshay mucaarad balse ogolaanshaha inay isaraxdo waxay ka heshay dawladda ugu madaxweyne Putin haatan maamulo waana qaabka ay u shaqeyso dimuqraadiyadda dalka Ruushka ma kula tahay marka aad doonayso inaad xil u tartanto inaad dawladdii aad la tartamaysay aad u doonato ogolaansho ah inaad cararto balse waxay ka shalaayeen baa leeyahay hadda in loo ogolaaday inay sharaxdo sababtoo ah gabadha waxay la soo baxday karti xoog leh iyadoo ka soo muuqanaysa warbaahinta ayay eedeymo xoogan u jeedinaysaa oo aan gabasho lahayn Mr. Putin iyo xubnaha ku xeeran inkastoo uu adeerkeed yahay maadaama ay aabihii aad saaxiib u ahaayeen waxayna ku eedeynaysaa musuqmaasuq xoogan iyo xatooyo baahsan iyadoo u muuqata qof geesiyad ah oo aan la baxsanayn
aabaheed markii uu ahaa duqa magaalada St. Petersburg, Putin wuxuu ka dhigay ku-xigeenkiisa. Kadibna waxaa dhacday in Mr. Shabak lagu soo eedeeyay musuqmaasuq. Kadibna Putin ayaa garab siiyay oo diyaarad gaar ah intii uu kareeyay u diray dalka dibaddiisa. Xilligaas waxaa Ruushka ka talinayay Boris Yeltsin, wuxuuna aan ku ahaa Mr. Yeltsin inuu ahaa nin aad iyo aad daroogiista u ah ama arkuliisti ama khamriyacab si kalaba u dhig, oo ay adag tahay inuu xitaa shaqo tago. Kadibna ciidamada sirdoonka ayaa Putin jidhiba u carbiyey inuu xulka kala wareego Mr. Yeltsin, asagoo mar walba niyadda ku hayay talooyinkii ninkii soo carbiyey ee siyaasadda baray. Markii uu Putin soo saraxay xilka madaxweynenimada markii ugu horreysay, ayaa waxaa geeri lama filaan ah, geeri aan idhaahdo markaasi degdega ay ku timid, geeri lama filaan ma noqoteen Antalya, wuxuuna ku dhintay qolkii uu ka deganaa hoteel ku yaala magaalada Leningrad ee dalkaasi Russia. Waxay dawladdu sheegtay inuu wadnaha istaagay, balse baaritaan la sameeyey ayaa la waayey wax astaana oo muujinaysa arintaasi. Waxayna xaaskiisa Lyudmila Narofoza sheegtay inay aaminsan tahay in ninkeeda la khaarijiyey. Markii la joogay aaskiisa, mise Putin wuu ooyey, ogowna Putin ma aha nin tili kara waxa uu sameynayo, mana aha nin jixinjixa, mana aha qof soo bandhiga shucuurtiisa meel fagaara. Waxaa markaas la isweydiiyey inuu la ooyey barwardiiq ama inuu dareemay inuu dembi weyn ka galay saaxiibkiis soo gacan qabtay. Waxaa jira fakirro badan oo sheegaya in stop shack la dilay loona dilay sababo la xiriira Mr. Putin, balse waa un shaki lama hubo, labana saadaali karo. Waxaase kaliya la hubaa in Putin maalintii indhihiisa ilma lagu arkay ay ahayd un geeridii ninkaasi shab shaak loola jiray kolkii u geeriyooday. Daawadayaasha, qiimaha qaybta labaad iyo wararkeena.